kala fadhiga 22 ee golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa waxaa soo xaadiray 25 mudane iyadoo si rasmi ah u furay madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo uu heliyo madaxweyne ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyadoo ay goobjo ka ahaayeen gudoonka golaha wakiilada dawladda Puntland golaha xukuumadda maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garoowe saraakiil ciidan culimaa oo diin bulshada rayidka iyo marti sharaf kale gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka warbixiyay wax qabadkii golaha ee kala fadhiga 21aad iyo ajendaha kala fadhiga 22aad ee maanta furmay dhinaca kalena gudoomiyaha ayaa bogaadiyay ciidanka xaq u dirirka ee SSC kala fadhigan 21aad ee golaha wakiilada wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee ay gutaan golaha wakiilada waxa diirada lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiilada uu saaran yahay kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeer dejinta metelaada dadweynaha iyo kor joogteynta hay'adaha dawladda kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 21aad mudane madaxweyne mudanayaal iyo marweyn golaha wakiiladu isagoo ka duulay waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo ajantihii kalfadhigii 21aad isla markaasna gudanaya qorshe hawleedkiisi kalfadhigaas waxaanu qabsanay koob waxaa golaha loo soo gudbiyey warbixinta guddiyada golaha taasoo ku aadanayd kormeerada iyo dabagalka hay'adaha dawladda waxqabadka xukuumadda baahiyaha bulshada iyo caqabadaha jira laba waxaa golaha lagu hordhaariyey xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen oo xubin ka noqday golaha wakiilada isagoo bedelay Allah uu naxariistay xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen saddex golaha uu xasaanad siiyey xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha dadweynaha ee loo soo magacaabay guddiga sare ee maamulka garsoorka afar xasaansiinta xubnaha garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga shan ansixinta wasiiro wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno si waafaqsan qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland lix soo saarista go'aan gole oo ku aadan natiijadii ka soo baxday la xisaabtanka xukuumadda go'aanadaas oo xambaarsanaa wax ka qabashada dhaliilaha xukuumadda ee ka soo baxay natiijadii la xisaabtanka xukuumadda dana soo jeedintii golaha iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira dhinaca kale waxaan ogaadinayaa ciidamada xaqdirirka ah ee difaaca iyo xoreynta gobolka sool waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta iyo jiritaanka bulshada gobolka sool taasoo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo si rasmi ah u furay kala fadhiga 22aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa bogaadiyay qabashada hanaanka doorashada dimuqraadiyadda Puntland difaaca gobolka sool oo uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka sool madaxweyne Dani ayaa sheegay in dawladda Puntland ay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dawladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaan federaal ah dhinaca kalena wuxuu sheegay in dawladda Puntland ay walwal ka muujinayso xasilooni darrada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacay 30 degmo hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqiyada dadka nabadda jecel uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool haddii uu dhagaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dawladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn dawladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dawladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004 dawladda Puntland
iyo dawladda federaalka waxay horey u wada galeen heshiisyo aan hirgelin heshiisyadaas ayaa dhamaantood lagu gaaray is afgarad tubta dawlad dhiska dalka nasiib darro ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay dawladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo waxaan madaxda dawladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaradii ay la socdeen hawada laga celiyay loo diiday inay gudaha dalka ku safraan suweeska ay tahay warbaahinta dawladda garoow